wafdigan soo gaamiyay madaxa hay'adda WFP ee geeka deeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyo ujeedka ay sidoo ogaaday lahay xaaladda ku jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xarunta aqalka madaxtooyada kumir deerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo iyo wafdiga waliba kulan uu kula qaadayna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagare iyo qaar ku tirsan golaha wasiirada walibana kulan kontees socod iyo lunko dowey sidii hay'adda WFP iyo Kurdii Laayti arimo gargaarka iyo kooda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya walibana madaxa hay'adda WFP uu si sheegay in uu kordhin doonaan kaalmada bani aadanimo ee iyo kuwadan gobolada Bay Bakool iyo Shabeelaha Hoose ee Koonfur Galbeed madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagare ayaa ku mahadnaqay madaxa hay'adda WFP safarkiisa ka dheeri magaalada Baydhabo walibana uu ka dheeri geeyay in uu kordhin sidii kaalmada bani aadanimo ee iyo kuwadan Koonfur Galbeed iyo kordhin lahaayeen Abdunaasir Cabdi Arush wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shirkiyo wada qaaday madaxa hay'adda WFP iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Kureed waliba waswarbaahinta sharaxay ujeedada safarka iyo handeereen magaalada Baydhabo iyo waliba waliyabo iyo kuwada doweeyeen masuuliyiinta maanta waa qamis bisha agoosto 15 sanadka 2019ka waxa magaalada Baydhabo caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed nagu soo booqday wafdi oo hoggaaminayo wakiilka cusub ee hay'adda cuntada adduunka ee loo yaqaan WFP iyo wafdi la socday wafdigaas ujeedadoodu ahayd inay la kulmaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagareen kulanka ay la qaateen madaxweynaha waxaa ku heliyay xubno ka socda golaha wasiirada ujeedada safarka waxa uu ahaa inay bartaan madaxweynaha inay warbixin naga siiyaan kooban shaqooyinka hay'adda cuntada adduunka ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed gobolada Bay Bakool iyo Shabeelaha Hoose madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu ka codsaday hay'adda WFP inay dardar geliso gurmadka arrimaha gargaarka ee ka socda saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ka kooban tahay wuxuu kaloo ka codsaday in xafiiska WFP ay ku leedahay magaalada Baydhabo ama uu noqdo xafiiska uu xafiisada ugu weyn oo la ballaariyay xafiiskaas si shaqooyinka iyo waxqabadka loo dardargeliyo iyo madaxweynaha wuxuu uga mahadceliyey hay'adda WFP shaqada wanaagsan ay ka wadaan Koonfur Galbeed iyo sida aan ugu qanacsanahay maamul ahaan safarkaas guud ahaan wafdiga WFP ee nagu yimaadeen waxa uu ahaa kulan aad u qiimo badan hay'adda WFP waxay aad ugu mahadceliyeen wada shaqeynta fiican ay la leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa mahadsantahay Cabdi Maxamed Telefishinka iyo Raadiyo Koonfur Galbeed Baydhabo.